maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxaa xukun dil toogasho ah ay ku fulisay laba ruux oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Labadan rag ayaa maxkamaddu waxay dilkan ugu fulisay fagaaraha School Blues ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamuud Faarax, waxaana lagu helay dilal ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso oo xarumo u kala ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale Bari oo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay sida ay sheegtay maxkamaddu, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasho ah oo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha lagu fuliyay sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida General Cabdullaahi Buule Kamey. 4. Marxuum X Double Xooga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markii ahayd 27-kii bishii 1aad 2019 degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markii ahayd 1-kii bishii 8-aad 2019, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10-aad 2022, waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale, Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum X kormeere 3aad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markii 5-kii bishii 8-aad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Sinai ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan. Taariikhdu markii 12-kii bishii 3-aad 2020, maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bishii 10-aad 2022, waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq. Xabsiyada dalka waxaa weli ku xiran rag ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo xafiiska xeerlaalinta ay ku soo eedeysay inay dilal ka fuliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka. Cumar Guxurbaynta, City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.